aabbuhu waa qof ma qiimo intee le'eg buu kuugu fadhiyaa aabbaha? Si fiican u dhegayso casharkana taageer haddii aad jeceshahay ama aad u nugushahay aabbaha. Su'aasha tani waxaa la weydiiyey arday dhigata jaamacad maraysana marxaladihii dhexdhexaadka ee jaamacadda waxbarashadeeda. Jawaabihii ay bixiyeen dhallinyartaani ama ardaydaani waxay ahaayeen kuwo qurux badan, qaar waxaa ka mid ahaa jawaabahaasi kuwa iska caadiya, hase yeeshee kuwii lala cajabay ama dadka soo jiitay waxaa weeye kuwa kan oo casharkaani aan idinkula wadaagayno biidhnillaah. Kabaha aabbaha markaad xiratid oo aad ku kuftid ama ku hantaaturootid waynaan ay kaa weyn yihiin daraaddeed, lugahaaduna ay yar yihiin, markaasaad dareemaysaa aabbaha waxa uu yahay. Waxaad dareemaysaa aabbaha qiimaha ku fadhiyo markaad okiyaalihiisa xiratid adoo ilmo yara. Markaad xiratid okiyaalihiisa waxaad dareemaysaa sharaf iyo weynin. Shaatigiisa markaad isku daydid waxaad markaad dareemaysaa degganaansho. Markaad tidhaahdid furaha gaarigaada isi ama wax u dhigma, waxaad ku riyoonaysaa inaad adigu tahay qofka gaariga hoggaaminaya ama noloshaba hoggaankeeda haya. Laga yaabaa maskaxdaada iyo dareemahaada inay ku soo dhacaan arrimo iska liita, laakiin aad joogtaysid inaad sii wadid, iyadoo sidaa tahayna aabbaha intuu ku soo dhoweeyo ayuu ku dhunkanayaa waxaad samaysay asagoo iska indhitiraya. Laga yaabaa intuu kugu daahaya aabbaha oo uu ku shuminayay in meesha uu ka shaqeeyo ninka maamulaya oo canaantay oo maxaad u soo daahday uu yidhaahdo. Laga yaaba saaxiibkii sugayay inuu yidhaahdo naga soo dheeree carruurta iska fasaxe. Laga yaaba aabbaha inay culaysiisay masaariifta adinka uu idinku bixinayo. Markuu guriga soo gala, laga yaabaa inaad ka dalbato oo tidhaahdid waxaan kuu dirsaday aabba may wadaa, isagoo laga yaabo inuu ka fakarayo ama culaysa ku hayaanba biilkii aad cuni lahayd. Sidaasoy tahayna haddana wuxuu kuugu jawaabayaa, aabba waan kuu soo qaaday waxaad rabtay. Guriga ayuu imaanayaa aabbaha isagoo daallan oo tabcaana, jirkiisu kulul yahay, ka soo baxay shaqo iyo suuq saxmaddiis, markaa waxaa macquula inuu hilmaamay wixaad saaka u dirsatay. Kadibna aad tidhaahdid aaway waxaan kuu dirsaday, kadibna uu madaxa gacanta saarto oo dib ka laabto suuq kuugu keeno wixii aad ka dalbatay. Laga yaaba waxaas inay yihiin wax iska hooseeya, laakiin farxaddaada yuu raadinayaa. Maanta waxaa laga yaabaa aabbaha inaad xaqiraysid kabaha uu xirto oo aad leedahay waa kabihii waagii hore la isticmaali jiray dadkii reer baadiya. Laga yaaba dharkiisa iyo waxyaalaha u xirto ama gaarigiisa inaad xaqiraysa oo tidhaahdid labiskani waa wixii hore, casriga lama socdo. Hadda waagaad yaray ogow dharkan aad saaxiibada ugu faani jirta oo aad dhihi jirtay waa dharkii aabbahay. Hase yeeshee maanta waxaad leedahay sidau u hadlaya kama helaya aabbahay ama iima dhadhamayo, ilama jaanqaadi karo, dhaqdhaqaaqiisu ma ahan kuwa aniga shucuurtayda dareemaya. Guriga inaad ka soo daahdid baa laga yaabaa, kadibna aabbaha u walwalo oo uu kula soo xiriiro ama uu ku soo raadiyo. Kadibna markaad u fahamtid inuu adiga nolosha kaa ciriirinaya ama uu ku durkinayo, guriga laga yaabaa inaad ka soo daahdid markaad timaadid inuu ku canaanto, ayaa macquula aabbaha suu kuu dareensiiyey mas-uuliyadda? Wuxuu joogteynayaa aabbaha la tashiga qaabka uu kuu tarbiyeyn lahaa? Waa ayaa isagaa kaa mas-uule? Sababtoo ah qof walba wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa. Markaasi waxaa macquula codkaada inaad sare uga qaadid oo aad ku qaylisid, hadalkiisa ka dhex gashid, kadibna uu iska aamuso. Cabsi adigu kaa cabsanaya ma ahan, laakiin wuu kula yaaban yahay. Maalinkaad yarayd garbaha ayuu kugu qaadi jiray, laakiin maanta adaa ka dheer. Maalinkaa yarayd hadalka maada kari jireen asagaa kuu sixi jiray, xarfaha kelmaadka aad ku hadlaysid ayaa khaldi jirtay, laakiin maanta adiga aamusinaya oo hadal ku aamusinaya. Ma hel maantay waxyaalahaas oo dhan. Si kastoo aabbaha kuu canaanto, kuu ciriiriyo, waa aabbaha mar walba. Siduu kuugu dulqaatay markaad yaray ee jahligu ku haystay ama doqonnimadu ku haysatay, u dulqaada markuu xanuunsado ama uu da' noqdo oo ixsaan samee. Kheyrkaa waxaa laga yaabaa inuu jeclaysanayo inuu dib aabbihiis u arko. Haddii ay ku weydiiyaan dadku, ragga ayaad u jeceshahay, waxaad tidhaahdaa ninkii sagaal bilood isugayay, kadibna igu qaabilay farxad markaan dhashay, kadibna isoo tarbiyeeyey, caafimaadkaga ka shaqeeya isagoo haddana xanuunsan. Waa midka jacaylkiisa weyn uu qalbiga ku hari doono weligiis. Waxaad tidhaahdaa raalli hayga ahaadeen ragga kale, aabbahay wax shabaha u eg ma jire. Xaqiiqatan haddaad ogtahay qiimaha kuugu fadhiya aabbaha, malakulmowd hadduu isdoor geliyo, yaa la hormariyaa ama la qaadaa naftaada iyo nafta aabbaha? Waxaad dhihi lahayd naftayda ku soo dhowow malakulmowd, tan aabbahay iska dhaaf. Markaad aabbaha aastid ama hooyada ay dhimato, qabrigana ka soo noqotid, aad aragtid hooyada meeshay ku tukan jirtay, aabbaha meeshuu ku tukan jiray ama uu mari jiray, ama dharkiisa aad aragtid ushii ku tukubi jiray, ama hooyada
fadhiga ay ku tukubi jirtay, tusbaxeedii aad aragtid, caagadii ay ku weysaysan jirtay aad aragtid, oo kursiga ay ku fadhiisan jireen aad aragtid, isagoo faaruq ama bannaan, waagii horena caada ay ku ahayd aabbi iyo hooyo ama mid ka mid ah oo halkaasi fadhiisan jiray oo caada ka dhigtay. Aad aragtid Daawad oo aabbaha qaadan jiray oo isagoo dhammaysan geeriyooday halkaa taalla uu maanta u soo cunin. Markaas ayaa dareemaysaa macnaha uu ku fadhiyo aabbe ama hooyo ay ku fadhido. Weydiiyo qofka hooyadiis waaye ama aabbihiis waayey xaaladdu ku sugan yahay. Habeenkii ugu horreeya guriga seexday isagoo aan dareemayn carafta aabbihiis ama hooyadiis ay jiraan qabriga. Waxaa weydiisaa macnaha aabbaha wiilka ama ninka aabbihiis kaxayn jiray isagoo duqa oo usha ku tukabaya, masaajidkana geyn jiray kana soo celin jiray, laakiin hadda waayo dhintay. Qofka weydiiya macnaha aabbaha uu ku fadhiyo. Weydii qofka aabbihiis waayey ee uu la tashan jiray aabbihiis markay muruga soo wajahda isagoo imaan jiray, arki jiray, indhaha ku qabowsan jiray, laakiin maanta aan hayn. Waxaa weydiisaan macnaha aabbanimo gabadh. Gabadhaas markuu ninkeeda ciriiri geliyo ay aabbaheedu carari jirtay, laakiin maanta weydo dhintay. Taas weydiiya macnaha aabba uu ku fadhiyo. Haddii uu dhintay aabbaheed, yay wacaysaa maanta ama ay la xiriiraysaa marka uu awood iyo ciriiri saaro ninka qaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa suuqa inaad iska aadid, keliya dantaadu waxa weeye inaad aragtid raggii aabbaha u ekaa ama raggii aabbaha isla socon jireen, intaas bas aadoo raba inaad soo aragtid ayaa laga yaabaa suuqa inaad aadid. Waxaa macquula inaad suuqa aadid oo aad isleedahay qof kastoo suuqaasi dhex maraya aabbaha ayuu u eg yahay. Dadka noocaasa weydiiya waalidka qiimaha uu ku fadhiyo markay waayeen. Kadib laga yaaba nimcada markaad haysatid qiimaha ay leedahay inaada fahmin, laakiin markaad weydid ayaad fahmaysaa qiimaha ay lahayd. Marka qof walba waa inuu yidhaahdaa aabbahay jannadu ku sugan yahay, haddii uu dhintayna ilaahay baan ka rajaynayaa inuu u naxariisto sida uu anigaba igu naxariistay, haddii uu nool yahayna ilaahay baan uga rajaynayaa janno adduunye iyo mid aakhiro. Idanka ilaahay tiirka aabbaha ma ahan mid halkaka lagu soo koobi karo. Aabbaha markuu dhinto, dadka kale waxay u dabaaldegayaan wacyidooda iyo farxaddooda, hase yeeshee adigu waxaad ku kaaftoomaysaa inaad daawatid raadadkii uu kaaga tegay oo keliya. Waxaa dhici karta aabbaha inuu geeriyooday, ciidda soo socotana ay noqoto inaad tahay qof ay ciiddaasi u soo gashay isagoo aabbihiis uusan joogin, laakiin uu hoos harsanayo xasuusyadiisii uga tegay, taasoo ku dhex meeraysanaysa maskaxdiisa. Laga yaabo inuuba jecel yahayba joogitaan ahaan inuu ilaahay u soo celiyo. Waxaad tidhaahdaa hadduu aabbaha geeriyooday, ha u malayn aabbahayow in lagu hilmaamay. Waxaad leedahay wiil ama gabadh kuwaasoo mar walba kuu soo ducaynaya inuu ilaahay kuu naxariisto, jannadiisa ballaaranna uu dhinac kaa dejiyo ama uu kuugu deeqo. Hadduu nool yahayna sidaasoo kale ku dheh, hadduu dhinto inaad noqonaysiin miro wanaagsan uu ka tegay. Waxaad tidhaahdaa allow naxariisa aabbahay, xariirna u gogol hadduu dhintay adduunyada, hadduu ku nool yahayna farxad iyo arrimihiisa inuu alla u furfuro. Ilaahay weydii. Aabbaha qof la mid a oo imaanaya ma jiro booskiisana buuxin kara. Riyada keliya ee niyaddaada ka buuxda waxa weeye inuu aabbaha kuu soo noqdo. Waxaad tidhaahdaa ilaahw, daqiiqad kastoo aabbahay soo marta qabrigiisa gudihiisa ooga dhig mid albaabada jannada loo furo. Haddii uu nool yahayna waxaad tidhaahdaa allow, daqiiqad walba dushiisa soo marta waxaad oga dhigtaa cimri barakaysan iyo cibaado suuban. Waxyaalaha ugu xanuunka badan ee qofka insaanka soo mara waxa weeye inuu ku noolaado guri bilaa aabba ah, hase yeeshee xasuusihiisii hore ay ku baaqi yihiin maskaxdiisa salkeeda. Markuu aabbaha kaa tago ama qadarkii allow kaa kaxaysto, adduunyadu waxay noqonaysaa mid kuu soo dhowaata oo ciriiri kugu noqota, kulaylkeedana aad dareentid. Waxay adduunyadu noqonaysaa mid bilaa qoraxa, mid bilaa dugaala, mid bilaa nuura. aabbahaada maanta kula nool ee kula faraxsan maalinku ku faaruqo quruxdii iyo ayaamihii la qaadatay ayaad xasuusanaysaa kuwaasoo ah kuwa aan kuu soo noqon doonin. Maalinkaas ayaad dhahaysaa allow, yaa kuu soo celiya aabbe si aan lugtiisa u dhunkado. Markaasi culayska kuugu weyne ku haysta waxa weeye inaad aabbaha magiciisa xasuusan tahay, kuuna muuqdaan meelihiu kula mari jiray, laakiin uu jiritaan ahaan kaa maqan yahay. xasuustaasi waxaa raacisaa naxariista ilaahay aad alla oga baryaysid inuu aabbaha u naxariisto. waxaad tidhaahdaa jacaylka keliya ee aana ka murugoon ama aana ka qoomamayn waxa weeye jacaylkii uu aabbahay i jeclaa. ilaahay naxariistiisa dusha aabbahay ha dhigo. aabbahay wuxuu ku ciidayaa jannada gudaheeda. mar walba xasuuso wanaagyadu aabbaha kuu galay, waayo waxaa tahay midho ka turjumaya magiciisii iyo muuqiisii. ha noqon qof aabbaha ka gadaal ku dhaqma wuxuu rabo, kadibna aad noqotid muuqa iyo magacaad matalaysid mid cambaaraysan dadka agtooda. ilaahay waxaanu weydiinaynaa qof kastoo aabbihiis dhintay inuu ilaahay u dambi dhaafo. waalidka dhintayna
ina ilaahay uu galiyo naxariistiisa waasica qof kastoo waalidkiis ama aabbihiis u nool yahayna ilaahay cimriga ha u dheereeyo hana u barakeeyo daacada ilaahay isagoo ku guda jira qof kastoo aabbihiis u nool yahay laakiin hami u haysto ilaahay faraj degdega ha u keeno irsaaqadu ciriiri ku tahay ilaahay ha ka irsaaqa meeluusa ka firay ilaahay sida roobka ha ugu shubo naxariis xaggiisa ka timid aad iyo aad baad u mahadsantihiin casharkaani inaad wax ka faa'iiday waa filayna faafi adoo ixtiraamaya insaankaas ama qofkaasi aynu ka warannay la'aantiis maana jiri lahayn jazaakum ullaahu khayra.